wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa tababar ku saabsan xallinta khilaafaadka magaalada Burco uga furtay qolayaasha deegaanka degmooyinka Burco, Sheikh, Oodweyne, Baligubadle, Salaxley, Caynaba iyo sidoo kale Ceyrigaabo. Tababarkan oo ku saabsan xallinta khilaafaadka ayaa socon doona muddo shan cisha, waxaana iska kaashanaya fulintiisa wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo hay'adda mashruuca GBLG u qaabilsan dawladda hoose ee UN Habitat. Ugu horreynba waxaa halkaas ka hadlay oo ka warbixiyay tababarkan أحمد سلطان آذن أو كسعودي هاي التيو عن هبيتيت إيه مشروع أتشي بي إل تشيو قبل سنة ولدا هو سيد الكا ما أنت هاي هاي بيش سجلات تبين كذي لما تكون يستحيل أتنكا وحنا كان كفرنا نادي لهيك دقو توبر كوس أبسن حالين تا خلافات كا الله فريو تدب دقمو وهاي كوكا تهم على ذا برعو أما دقمو ذا برعو إن شيخ أدوينه بلقو بدلس اللحلي عينا بقيو حبنا كصدع عيرك أبو tababarkan wuxuu dowladdu wuxuu dabacsay tababar hore oo dhamaan ba qolayaasha deegaanka la doortay loo soo qabtay kii koowaad oo ka dhacay Borama kii kii xigeena oo ka dhacay Hargeysa kana waa kii saddexaad waxaanu ku saabsan yahay xalinta khilaafaadka wuxuu noo socon doonaa muddo shan maalmood ah waxaan lagu talagalay qolayaasha deegaanka maadaama khilaafku yahay wax shaqada la xiriira oo marna waa shaqada maxaa la ka madax banaaneyn oo markasta شقة استولى قبنا أنا خلاف كينيسو سادو قبنا يسو يوم حالي هذا هو وحى نسادو قبنا يسو يعيد كل قبنا يسو خلافات كوارق كبل أما كيلا دورتي يا كيلا صوم مع عبد حدود خلاف كبل أما هجامية هي يو الهجامية هدي حدود خلاف كوشرة شقة استولى قبنا يو خلاف كويلة هذا لكن محن برضو أنا سجال عطوب أو كوسا أبصر حالين تا خلافات كا يسول الله حليو oo adduunaha hadii lagu soo jaabiyay oo inaga wax nagu koob ma aha laakiin waxa weeyaan waxyaabihii courses-ki lagu talagalay jaamacadaha 10 oo lagu dhigma ayaa halkan lagu baran doonaa waxaana dhigi doonaa macallimiin loo soo xulay hawshaas oo ka soo shaqeeyay arrimaha public institutions ka waxyaabaha dawliga ah oo ay ka mid yihiin wasiirro hore ay ka mid yihiin agaasimiyaal guud ay ka mid yihiin guddoomiyaal maxaa la yahay wadooyinka iyo maxaa hawlo badan oo qaranka soo qabtay marka khibradoodaasna iyo kuwaasna iyo way nala wadaagi doonaan tababarkan waxa iska kaashaday fulintiisa mashruuca JPLG hay'adda u qaabilsan dawladda hoose UN Habitat iyo maxaa la yahay wasaaradda arrimaha gudaha waa iska kaashaday marka waxaan ku boorinayaa dhamaanba mudanayaasha la soo doortay ee halkan la jooga diya ma yahay hadda dhamaantiinba in muddada shan maalmood ah si wanaagsan looga faa'iideysto maayirada degmooyinka Burco iyo Baligubadle ayaa wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo hay'adda uga mahadceliyay tababarkan muhiimka ah ee u socon doona muddada shan cisha aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa degmada Burco waana idinku mahadcelinayaa ee waqtigaa soo hurdeen iyo muddada dheer ee soo socoteen iyo meesha dheer aa ka timaadeen si aynu halkan kulan isbarasho arrimaha degmooyinka iyo shaqooyinka waa inoogu wada hadalo wasaaradda arrimaha gudaha oo tababarkan hoggaaminaysana waa u mahadcelinaynaa iyo axmed iyo UN Habitat halkan tababarkan ugu saabsan khilaafaadka degmooyinka maadaama ay soo noqnoqdaan sidoodaba degmooyinkii la doortay arrimo badan oo khilaafaad oo dhexdooda cid kastaba ee dahay yeelato ama hoggaanka ama kuwa kale laakiin dhagaha dadka badanka waxa ka bata khilaafaad badan oo ilaa warbaahinta gaadha marka sababta tababarkan oo ah maadaama dadka la doortay ay yihiin dad xasaanad leh aanay ahayn dad shacaba in qaabka ay isaga falcelinayaan ama ay u macaamilayaan ama shaqooyin ka dhexeeya qaabka ay u dhalinayaan noqdo qaab ka duwan qaab dadka kale oo banaanka jooga marka wuxuu ku saabsan yihiin xallinta khilaafaad labadii aayadood ilaahay quraanka inoogu sheegay yidhi haddii cid isqabsato oo walaalihiina isdhexdhexaadiya oo dhexdhexaadiya oo weliba haddii mid qabso weydata qaldan maaga tababarkeenu wuxuu ku saabsan yahay xalinta khilaafaadka golayaasha deegaanka adduunyadu waxay ka abuurataba horta waa khilaafaad iyo walaaguur insha allahu bismillahi kariim waxaan rajaynaynaa inuu aynu tababarka qaadan doono insha allahu kiina afcaahu noqon doono laakiin qolada tababarka bixinaysa waxaan ku codsanayaa soomaali baynu nahay horta waagtana soo daabacdeen ingiriisi baad ku soo daabacdeen horta luuqadeena inaan wax ku fahnaa wanaagsan markaynu luuqadeena ku fahanno insha allahu bismillahi kariim
هاينو إنجليزي نو بدلنا وحن مركع عصرنا لهاين إن لو بدلوا صومالي أمهات إبراهيم آدم مهات صوم من أوربا هنتا قرن كصومالي لان برعو.